nskaa waad aamin weydeen marka cadeem ayaa idiinsoo dhigaya inshaa allah baska wuxuu ka tagay nairobi wuxuu usocday uganda dhexda ayaa ugaleen dad caraysnaa oo mudaaharayay kadib dadki saarnaadhan ayay alqaleenintii uh, ku dhimatay waxaa kamid ahaa gabahaan ujeedaan a rama waay ahayd gabar soomaaliyeed uh, dad badanku jiraylaakn gabaan ayaa si xunlogalamadaxaay yani bangad uga dhufteen

yaa ka dambeeyay marka inshaa allah taas iybadan ayaa wada intaak hordhici oa ilasocda oo marka horeto videogega saara laykta oo meel fog gaarsiiyawainaa ilahi raajicun allah u naxariisto intii shalay ku dhimatay baskii kasoo baxay nairobi una socday kambala kaasoo ay saarnaayeen dhalinyara aada u badan kuwaasoo isku cid ahaa kana soo jeeday dhankaas iyo galgaduud kuwaas oo lagu xasuuqay xasuuqbaanaa ka dhacay meesha tuulo u dhow bordharka dhallinyarada dhan qoys bay ahaayeen waxay u socdeen kambala kaasoo ay ka raadsanayeen ln ama iv groub sida hadba utaqaano ayagoo sharicyo wato ayay marayeen wado kardijeex ama tahriib sidaa utaqaanidba meeshay maraayeen kamalele magaalada lahayo ayy maraayeen magaaladaas ayy ku dhumeen labo basay ahaayeen midaa horey mida dambeyey midaa dhumay midka dhumay ayaa wuxu tagay tuulo asbuucyo ka hor ilmo laga afduubtay ayagii markay wareereen ciyaal meesha joogay bay is dhaheen waraysta markay waraysteen ciyaalkii qaar ka midbaa cararay ciddii usoo sheegay baangada iyadoo lala cararaya la imaaday darawalka laga bilaabay mid kala lagu xijiyey adig saddex qof miya mugacmalaa meeshii lagu dilay toban kalena isbitaal bay ku jirtaa oo dhaawacyo halis ah weyaan marka dadka meesha wax ku gaareen badankoodana waa hal familya yani ama isku qoys sida hadba utaqaani kaas usocdeen kambal una socdeen inay xaraystaan iv group ama lemnkan lagu dhoofo responer warabob ha ahaade marka isma dhehaynin ayaga waa dhumaysaan waanlabsanwaaldili dooyadoodumay jirin marka dad kale ayaa warbixino oo aan ka arkay waxayleeyiiin mudaaharaad meesha mudaharaad dad u abaabulan ayaa dilay mayaaya dad mudaaraad abaabula madili dada dilay waa dad ilma laga xaday asbuucyo ka hor kuwaaso hada arkeen janis ku helee mara meshi ku dileen una maleeyeen tuugadii kuwa on tuga ahaen oo usocday kambal kaasay marayeen kardijeex marka aniga waxaakaaga digaa marba ada tahay wadanka wuxuu kuyeela malahan kenyana basbor la-aan maadan imaan diyaarada ku imaaa dabcan borderka tag viso exit a laguga dhufto iyo mid kale oo intry a waa easy waa geli kartaa marka aaauga xumaay ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun waan ka xumahay wax lagu farxa ma ahan dad mustaqbal lahaa oo hadda mustaqbalkii looga ciyaaray lana qabtay kuwaasoo jiko laga dhigay ayagoon filaynin weliba aad i aadan uga xumahay inta dhimat alla unaxariisto inta dhaawac dhaawacoodasoomaalida shalay lagu laayay magaalada la dhahayo kakameega waxay u socdeen canada beri o axad ah ayay valayid ku qornaayeen balse nasiib darada dhacday ayaa ah markay ka soo baxeen nairobi una socdeen kambala kaasoo ay raaceen gawaari sida dhuumasho loogu galo kambala ayagoo qaxooti ka ah meesha kuna jooga sharci kenya balse tuulada ay tageen laba basay ahaayeen basna wuu dhumay baska dhumay ayaa tuugo qabsatay kuwaas oo ilmo laga xaday ama laga qawaalaystay asbuucyo ka hor wiilashaan iyo gabdhahaan isugu jira u socday kambala ayaa meeshi markay tageen من وحيرها وحير أي دومين وحير وحي ويدين عرور ملكو عيار إيسو مجال هذا أي إيه ماشى أي تا إيه ماشى لوجو بحه مركي ويدين المها إلما يا عراري والدين تود يو عن بانجا ذكو خلاويسان سو عراري كبلا ويدروالك دكم دكم كديجي خار دنتا يو خار داو حلس نقدا بلسة أيوة لكن شرع وده كم جلي كران يوغاندا محيالي شرع جاي meeshay u socdaanna waa qaxootinimo taasoon u suurta gelaynin fara iyo indha iyo haddii laga qaado oo soo baxaaya macluumaadkoodao dhan baa soo baxaaya iyo waxay ku diiwaangashan yihin meesha laba faraa ka yaala markaas waa halis halistaas ayagoo ka cararaayo mustaqbalkoodii dhoofka ah inay isaga ciyaaraanna diidan ayay luuqluuq u mareen kuwaasoo gawaari laga soo raaco kenya oo luuqluuq ku marsiinaayo kusoo ku gelinayo kambala balse luuqii ay galaayeen kakameega magaalada ay ku dhumeen markay dhumeenna kuwa qabaalaysataa intay qabteen bay baanget eber uga dhigeen iyo masaar hal dhintay iyo hal dhaawac halisay ka dhigeen dhammaantooda ilaahay ayagana ha u da? naxariisto waa ka xumahay intii arrimahan ay jiraan xaaladaha wadciga wuu adag yahay haddaba haddii uu buufis kuu dhow yahay oo kale isilaali is-ilaali inda adeeg iyo meelaha qaar aa maraysid iska jooje ilaahey ha u naxariisto inta oo dhaawacan ilaahay dhaawacooda ha uga dhigo aadaa ugu xuma wax laga naxo waayo aada uga xunnahay arintaas koley ani xalay aa idinsoo geliyaylakin omntgdhan waagu wareeisen waxaan warlahub mia anaga iskama hadalno waxaan kasoo aragna socal media ayaan soo dhignaa wixii soo dhigana wax la ogyihiin wii la sheegana waxba kajiro marka ina ala isuday inaad nafataan aadadtaasn

si <cin> say jid sax inaa ku socotaan wixii qoranne allaahu aclam laakin waa laga taxadaraa intii kugu dhacan musiibada marka insha alla ilaaha waau naxariisto int ku dhimatay falkaas intii dhaawacahna allah u boogdhayo insha allaa ilaah naga qabto shartooda dadkaan ilaah na amaansado meel kasta aduuna ka joogno intaana waay iga ahayd dadka soomaaliyeed ha is ilaaliyanoo meel kasta aadeysaan gaarayaashan caadiga a qaadaneysa iska dhaafa wax seris sning la syngareynayo hala raaco aay noqoto diyaa noqot basaska kuwa safka a uwwaxaajiro jirojiro maraayo oo meel kasta tuulo kastaba dadka dejinayo waxaa iska dhaafa nafkasta waqtigeeda ayay dhimaneysaa insha alla alasilaaliy aalataadaro isaalla ila unaxariis int ku dhimatane خير عفوا مات بدين و والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.